waay ballan yahdi waa inaan idin weydiiyo soo dir soo dir soo dir soo dir soo ballan yahdi aan ka qaada ku dhe qof walba idin ka mid ah ku dhe waxa soo dir inaan idin weydiiyo ballan ah soo socdo soo socdo soo socdo niyad jab ku rida niyad jab ku rida ibka bizaad noolka game ugu dambe suk suk yaray asxaabteyda dhan su-aashii usoo bateen ku weydiina waxaana game waa ma fahantay sa adiga jecesha ugu jawaab ma fahmino asxaabteyda dhan waxay soo qorooyaan sadrudiin aawe qof bili aadan aawe maxaa la asaa og meeluu joogsmaha